دلالك إثيوبيا يا تنزانيا أي ذلك دي بقول صلابتي قولي جسم مقر درجي سو لقول صدوي أي قرنت وحوكها اللي سو ذلك كتجي دلالك إثيوبيا يا تنزانيا وعوشة كولا ما ينوي يا شيء حسب كات لا ضحية دلالك إثيوبيا إي بي آر دي إف شذاك روح لك سو كهقب قل دلالك تنزانيا شو اللي جه هلا يي قل إي بي آر دي إف أبن صدويين حرم تولان كل شيء شو وانا كسب أنا قب صوبي وحن كوا هذا اللي وحي أبضنا يين ميسان كا حاجة حزبية سبوتنا وحي عايد إي بي آر دي إف وأور رايكو بهوين أفر أور وحي حكومان داد كدو 19 مليان وحي حكومان شان يزديتن قومي دود أو كلا أفيك الديني كلا رقنا أو كو هدلس ديتن وقضوت أو كلا قارة يلا بقولو دالكت داد كنتا لك labataya sidii xukuumadda hor mar weyn bay gaarsiiyeen waxa xisbigooda ka xubnaa oo register ira oo bixiya qaraanka bishii 6 milyan oo qof kulka baa hadda ay xukumaan marka waa aragnimo badan baa ku duugan labada xisbi sidii la isugu dhisi lahaa ee isu kaashan lahaayeen ee waa aragnimo la kala kororsan lahaa anaga lafteenuma madhin inaga oo leena tarafin oo tamarteena dhaqaale iska liidato oo dagaal ka soo dooga waxaan qabanay doorashooyin badan oo culus oo Afrika inteeda badan ka hawlgelin ka badan waxa uu gudbay Sansibar waxa jira urur ama shabakad ama golaha de forum la abuuray dhawaan muddo ka toosan soo jiitay laakiin shan sano dib ugu aayay hargalay waxa isugu yimaada xisbiyada dimuqraadiga ee Afrika badankood waxa maal galaya baarlamaan Westminster oo ah Ingiriiska xisbi xisbiyada ayaa dhiriyay oo maal galaya waay wax u fukareen war Afrika waa tan oo siyaasadeed murug bay ka bixiraa way koreen marxalad bay ku jiraa Afrika dhamaa marka soo Afrika laga reebo marka waxa u baahan yihiin in xag hoggaamin siyaasada la baro oo ay aad ugu liidato waa business-ka Afrika waa buun oo ordaya hawlihii kale waxbarashada dhanka caafimaadka xitaa beerahi wala shaqeynaya laakiin dhibaato Afrika badankeed waxa ka haysata hoggaaminta ama siyaasadda marka Westminster ay ku buuxdeen saddexda xisbiga Ingiriiska ka dhisan ayaa foundation ka maalgeliyay imka sanadka mar bay kulmaan gudoomiyasha la casuuma sanadka hore abjaan ma tagay sanadkan waxa lagu tagay Sansibar waxa isugu yimid dhowraatan dowladeed dowladan xisbi oo ka kala kooban shanta waaxda loo qaybiyay Afrika qaybta waqooyiga ugu yareed waxa ka socotay Morocco sanadka hore Tunis baa joogtay imi kooy maqreed galbeedka todoba ka socday oo ugu cadcadahay Ivory Coast iyo Senegal iyo Nigeria ay wax ugu yihiin koonfurta waxa ka socday Mozambique iyo South Africa iyo Botswana bartamaha Afrika way badnaayeen Mali Congo oo laba ah way fara badan yihiin kuwa dhexaa ugu badnaa waayo marka Afrika looga tiratirada kuwa dhexaa ugu badan geeska Afrika waxaa ka socday laba Suudaan iyo Ethiopia iyo Somaliland iyo Kenya iyo Tanzania lagu qabtay iyo Kampala gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynaha xisbiga muxaafidka kulmiye la qaban doono isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay in qaab dimuqraadiyadeed shirweynahaasi u dhici doono